dalkan Kenya ayaa maanta waxaa laga xusay 16 sano guradii ka soo wareegtay markii xornimada Kenya ay ka qaadatay waddanka Ingiriiska. Garoonka kubadda cagta ee Moi ee ismaamulka Embu ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabada sanad guradii 16aad ee ka soo wareegtay markii Kenya ay xornimada ka qaadatay waddanka Ingiriiska. Waxana ka qayb galay masuuliyiin oo ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, ku xigeenkiisa wasiirro xildhibaano shacab aad u tiro badan, iyo madaxweynaha dalka Comoros oo ka mid ah madaxdii lagu casuumay munaasabadan. madaxweynaha dalka Kenya William Ruto munaasabada lagu xusayay sanad guradii 16aad ee ka soo wareegtay markii Kenya xornimada ay ka qaadatay waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu soo hadal qaaday in mas'uuliyad ay ka saaran tahay dawladda ayna shaqo abuur u sameeyayso in ka badan 5 milyan oo qof kuwaasi oo aan haysan wax shaqo isla markaana aan soo marin waxbarashada aasaasiga. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu u sheegay inuu isaga mas'uuliyad iska saari doono dadka ku nool xaafadaha isku raranta sida Shorimoyo. dhinaca kale isbahaysiga mucaaradka ee Azimio la Umoja ayaana ka soo qayb gelin munaasabadan iyagoona sheegay inaysan la macaamili doonin dowladda hoggaaminaya William Ruto ilaa uu wax ka qabto sare u kaca miciishada.